dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar oo in muddo ah la sugayay ayaa galay waji mugdi ah kadib markii hanjabaad dil cagajugleyn iyo musuqmaasuq uu hareeyay hanaanka loo maray arrimahan ayaa la rumaysan yahay inuu hormuud ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu eedeeyay inuu adeegsaday xeelad qasab ah oo la qoor qabanaya dadka kuraasti loo qoondeeyay beelaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Jareerweyne, Shiidle, Gaaljecel iyo Xawaadle ayaa waxa ka soo horjeestay odayaasha beelaha oo hadda u baqaya naftooda maadaama aysan ahayn xaqii ay lahaayeen una cuntamin inay qaataan sida laga soo xigtay odayaasha beelaha loo hanjabay oo sababo amni magacooda loo qariyay madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu miciin biday inuu adeegsado dadka dilalka qandaraaska ku qaata si uu u cabsi geliyo oo uu ugu hanjabo kuwa ka soo horjeeda kuraasta xaqdarrada ah ee beelaha waaweyn xeeladahan ayaa gobolka geliyay xaalad cabsi iyo hubanti la'aan ah taasoo sii murjisay khilaafadii jiray oo keeni kara dhibaatooyin kale oo waaweyn mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha waaweyn ee ku dhaqan magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la takooray ayaa sii xoojisay dareenka cadaalad darrada ee Cali Guudlaawe sameeyay waxana laga dhax abuuray khilaaf bulsho xaaladda ayaa noqotay mid aad u adag iyadoo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ka soo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel oo magacyadooda la qariyay iyagoo u baqaya ammaankooda ayaa sheegay in toddobaadkii la soo dhaafay hanjabaad iyo cagajugleen ay kala kulmeen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ay ka go'an tahay inuu meesha ka saaro cid kasta oo ka soo horjeesata isagoo ka macaashaya cadaalad darrada uu ku haya beelaha waxa cad inaysan cadaalad ku jirin nidaamkan nolosheenna ayaa halis lagu hayaa waxaanan ku guul daraysanay inaanu fahanno sababta ururada deeqaha bixiya sida Finland Crash Aid FCA iyo midowga Yurub EU ay u taageeraan dhismahan cadaalad darrada iyo qiyaanada ee golaha deegaanka ayuu yiri mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo magaciisa qariyay waxa la isticmaalay lacagta canshuur bixiyaasha Yurub si loogu maangeliyo habka horseeday hanjabaad dil iyo cagajugleyn ayuu yiri xildhibaan kale su'aasha ku saabsan in beelaha ay ku metelaan golaha deegaanka ee la soo jeediyay waa muhiim sida ay qabaan odayaasha beelaha habdhaqanka hadda lagu haya beelaha waaweyn ma aha oo kaliya inuu sii wada been abuurka ee waxa kale ee uu wadada u xaaraya cadaalad darrada sii socota haddii xubnaha bulshada ay dareemaan in la takooray oo laga saaray habraacyada go'aanada waxa shaki la'aan ka dhalan doonta khilaaf hor leh oo bulsheed oo ka dhex jira dawlad goboleedka Hirshabeelle ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha beesha caanka ah oo sheegay in Cali Guudlaawe uu u fidiyay magdhow lacageed haddaan nahay muwaadiniinta waxa lama huraan ah inaanu ku dadaalno in si cadaalad ah oo hufan loo dhiso golaha deegaanka ee Jowhar codka beelaha oo dhan waa in la maqlo lagana soo baxaa iyadoo lagu salaynayo sida aan u degno degmadan beesha caalamka oo ay ku jiraan hay'adaha deeqaha bixiya sida FCA iyo EU waa inay dib u qiimeeyaan dhaqaalahooda iyo taageeradooda si loo hubiyo in kheyraadkooda aysan u suurtagelin hanjabaadyo kale cagajugleen iyo cadaalad darro ka dhan ah bulshada ku dhaqan degmadan ayuu yiri oday diiday in shaabad caag ah lagu sameeyo habkan beenta ah dhismaha golaha deegaanka waa inuu noqdaa mid mideeya kor u qaada wada hadalka iyo wada shaqaynta beelaha kala duwan ee gobolka ayuu hadalkiisa ku daray xildhibaanka Hirshabeelle kaliya matalaad siman iyo hanaan go'aan gaar ah oo cadaalad ah ayaa lagu gaari karaa xasilooni iyo horumar iyadoo la soo afjarayo qataraha iyo musuqmaasuqa dilaaga ah ee hadda ka jira degmada Jowhar ayuu hadalkiisa raaciyay maxamed Soofay Sanaashabeelle TV Muqdisho